shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlayo arrimaha amniga ee dalka waxaana shirkani maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Cali Khayre iyo waxa nagala soo qayb galay madaxweynayaasha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dawladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga waxaana lagu bogaadiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ka dagaalamagayga Soomaaliyeed waxa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleen lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka laga bilaabo meel kasto ay sheeg ay ka joogaan runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh guul badan insha Allah taala aan rajeynayno in laga gaaro